Somalia waxay safka hore kaga jirtaa dalalka ugu ciidan wanaagsan Afrika. Burburkii iyo qaranjabkii ku dhacay dalkeena 1990kii kad ciidanka xoogga dalka Somalia mar kale ayuu soo noqday isagoo leh wadaniyad, tababar wanaagsan, tayo sareysa, anshax iyo asluub wanaag, dal, dad iyo diin jacayl intaba. Bilowgii sannadii 2017 waxaa dhalatay dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Farmaajo, ahna taliyaha ciidamada. Isla sannadkii uu horreeyey wuxuu go'aansaday dibudhiska ciidamada, gaar ahaanna xoogga dalka. Saad ogtihiin, sana iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay isbuucii aan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaraadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dableydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan u soo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file uu ciidanka leeyahay. In ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoon, inta isla joogta keliya istaqaana. Meeshaas way meesha uu ka bilowday in aan sameyno biometric iyo diiwaangelin meeshaan ka bilaabay meeshaas oo uu ka dhabeeyey meel wanaagsanna maraysa. Waxaa la qaaday tallaabooyin lagu kala hufayo ciidamada iyo musuqmaasuqii ka dhex jiray waddadii. Guusha dhismaha ciidanka ayaa cagta la saaray aqoonyahanno amni iyo saraakiil ciidan ayaa gacanta loo geliyey hawsha dib u habaynta ciidanka. Waxaa la qabtay shaqo aad u adkayd, balse maanta la hayo miraheeda wanaagsan ee ka dhashay kadib dhammaystirka qorshaha dib u habaynta oo lagu bilaabay markii u horreysay tirakoobka ciidanka, qaybta maamulka lacagta, mushahar bixinta, saadka ciidanka iyo ilaalinta xogtooda. Askari kasta oo ka mid ah ciidamada waxaa loo sameeyey xisaab bangi oo u gaara si loo xaqiijiyo inuu xuquuqdiisa si toosa u helo, kadibna uu ugu diyaar noqdo fulinta waajibaadka qarankiisa ka saaran. Waxaa lagu guulaystay in la cirib tiro musuqii iyo xuquuqdii ciidamada ee la lunsan jiray. Nidaamka dib u habaynta ciidamada wuxuu markii ugu horreysay si toosa u aqoonsanayaa magaca askariga, darajadiisa, da'diisa, mushaharkiisa, xaaladda, nooca dhiiggiisa, halka uu ka tirsan yahay iyo macluumaadyo kale oo muhiima. Waxaa la helay ciidan howlgeli kara oo aan dib uga soo noqon howlaha qaranka, lehna niyad wanaagsan oo ay cadowga ugu xoreeyaan dadka deegaanadii ay gacanta ku hayeen. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxay dib ula soo noqdeen cududoodii, sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee wanaaggaas ku sifoobay in la helo waxaa lagu gaaray dadaal wadajir ah, isku duubni iyo hoggaaminta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu moralkiina fiican yahay, inaad weli u ehelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican lagu carbiyey, oo tababarkiina iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno, runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan oo aad dalkiina u dhimataan, dhiiggiina u daadisaan.